بسم الله الرحمن الرحيم. انا وحان ربي انا اذن لغدا قمانت اخياري مادامة انا امتحانكي لقلا يمت رمكا انا ربا انا وحير هنتس ان اذن لغدا ان هنتس كاس او ان اسلاي هاي ارضيد صوماليات ويكفى اذي سنكران وكصاب سندنع امتحاناتك ان رون اهانتي een waxaan marka hore halkaan rabaa inaan ugu mahadceliyo dhamaan baahda waxbarashada sida ay muxuu ahaa habeen iyo maalin ay ugu taagan yihiin horumarinta iyo kobcinta aqoonta muxuu ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed hase yeeshee dhalinyarada xilliga ugu dhibaatada badan ama ay ugu mashquulka badan yihiin xilliga imtixaanaadka waaye. Waxaa jira marka dadaaladaas badan iyadoo la sameynayo haddana arday fara badan oo imtixaankii ama ku liidata ama ku dhacda ama markis muxuu ahaa in aada u hooseeya la yimaadaan. Haddaba maxaa sababi kara in ardaygan maxaa la yidhaahdaa markiskiisu u hooseeyo ama uu imtixaankii re-exam noqdo oo dhaco maxaa sababi kara? Dhowr qodob ayaan rabaa marka inaan soo qaato oo maxaa la yidhaahdaa halkan aan ka falanqeeyo. Tusaale, qodobadu aad u badan yihiin laakiin shanta qodob oo aan isleeyahay waa igu muhiimsan yihiin ayaan kusoo koobayaa. Marka hore, waxaan arkay ardaydu in aysan lahayn wax muxuu ahaa istaraatiijiyad ama wax qorsho waxbarasho ma lahaba. Ardaydii hore ee xilligii annaga aan waxbaranaynay waxaan arki jiray inaan waxbarashadeena ay qorshaysneyd xilliga aan kalaaska ku jirno, markaan kalaaska kasoo baxno, xilliga aan muraajacada isu sameynayno annaga ardaydeena oo xaafadaheena aan ku ballamayno ama library-yada maktabadaha xilligaas waddanka ka shaqeynaya aanta ku ballanno muraajacad sameyno, ama iskuulka ama jaamacadda laftigeeda intaan ku harno hoolkeeda aan muraajacad isku sameyneyno oo qorsho waxaan lahayn, yacni istaraatiijiyadiisu ay muuqato oo maxaa la yidhaahdaa fog la rabana in muxuu ahaa laga gaaro horumar. Laakiin ardayda maanta inta badan dhammaantood ma aha, laakiin waxaan arkay intooda maxaa la yidhaahdaa badan inaysan lahayn wax la yidhaahdo qorshe ama istaraatiijiyad. Qorshe la-aantaada marka arday uu ama istaraatiijiya la-aantaada waxbarasho waxay keenaysaa dhibaatay keenaysaa. Dhibaatada ay kugu keenayso marka waxaa ka mid a waxbarashadaadii sidii wanaagsaneyd ee la rabay inaad u wajahdid ma kuu noqonayso. Waxaa dhici karta in ardayda qaarkood ay macalinkii oo kalaasku ku jiro cashar ka dhigaayo inay iska game iska dheelayaan, qaar inay TikTok isaga jiraan. Way dhacday, anaa arkay qaar ayaa filmi iskaga dhex fiirsanaya kalaaska dhexdiisa. Taleefanadan smart taleefanada mushkilad ay ku hayso waxbarashada guud ahaan, gaar ahaan maxaa la yidhaahdaa ardayda aan lahayn yacni qorsho waxbarasho ama istaraatiijiyad waxbarasho aan lahayn. Marka dhibaatadaas faraha badan ee bilaa qorshaha ah waxay kugu keenaysaa hadhowda ardaygii inuu maxaa la yidhaahdaa halkaas ay uga timaado welwel dhinaca imtixaanka ah, because ma diyaarsano. Waxay u keenaysaa wahsi iyo mashaqaystanimay u keenaysaa. Waxay u horseedi kartaa marka performance-igiisii waxbarasho inuusan gaarin maxaa la yidhaahdaa meeshii loo baahnaa inuusan gaarin. Marka ardayda waxaan idinkula talinayaa inaad qorshe waxbarasho la timaadiin oo waqtigiina aad kala googoosataan oo aad qoratiin jadwal ku beysgareysan ama ku salaysan nidaamkii aad adiga wax u baran lahayd. Waa haddii waxbarashada ay kaa go-an tahay oo cid kaloo kuu riixaysa aysan jirin. Marka waa ogtihiin 24 saaca la haystaa xilliga aad kalaaska ku jirtiin inaad isu diyaarisiin
inaad focus gareysiin materialka, waxyaabaha macalinka uu dhigaayo, sharaxaadiisa aad nood gareysatiin, oo wax kale aadan ku mashquulin ayaa idinka rabaa. Marka aad kalaaska ka baxdaan oo xaafadiin aad tagtaan, waxaa la rabaa sidoo kale inaad samaysataan 30 daqiiqo ilaa iyo 45 daqiiqo kale oo iyadan ah qorshe waxbarasho, oo istaraatiijiyadda aad ka leedahayna ay tahay casharkii maanta aada soo dhigatay inaad adiga isugu celiso, ama gruub gruub intaad u ballantiin aada isugu celisaan. Waxay markaas tan kor u qaadaysaa performance-igiina, kor u qaadaysaa. Marka qodobkaas ah ardaydu inaysan lahayn wax qorshe ama istaraatiijiyad waxbarasho, inaad wax ka bedeshiin waa rajaynaa. Qodobka labaad, waan isleeyahay ardayda imtixaanaadka xilliga ama buundooyinkooda hoos buu u dhigi karaa, waxa waaye ardaydan jaamacadaha imaanaya, waxaa ku dhacay wax la yiraahdo gap of knowledge ku dhacay. Markoodii hore waxaa laga yaabaa inaysan soo marin musalsalkii waxbarasho oo curriculum-ka oo loogu talagalay ardaygan mustawa heer jaamacadeed inuu soo gaaro. Waa qodobka koowaad. Gap of knowledge-ga oo qofka ku dhici karo waxaa kamida inuu xanuunsaday mithaal, oo waxbarashadii silsiladeedii uu xanuun darteeda kaga haray. Waxaa dhici karta in maxaa la yiraahdaa ilmihii safara in waalidka ay u wadeenaa dhici karta. Gap of knowledge waxaa soo galaya koronihii iyo lockdownkii waddankan wax badan la kala xiray, oo waxbarashadii gap culus uu ku yimid. Taasi laftigeeda waa qodob aada u weyn oo ardaygii naafeyn karta maxaa la yiraahdaa performance-igiisii. Marka dhibaatooyinkaas waxaa kaloo soo galaya gap of knowledge-ga. Inta badan dhalinyaradeena waan ognahay waxay ku mashquuleen ciyaar, sportskay ku mashquuleen, waxay ku mashquuleen maxaa la yiraahdaa social media-ay ku mashquuleen, waxay ku mashquuleen maxaa la yiraahdaa waxyaaba ayagaan dan u ahayn. Waxaa soo baxay weliba hadda dhalinyaro magaalada iska dhex mushaaxda, iska dhex socota, taleefanno intay soo qaataan, hadba derbi isku sawiraayo, oo aqoontoodii iyo waxbarashadoodiiba meesha ay waxbara lahaayeen. Gap aada u weyn oo ayagu aynan danna ugu jirin waxbarashadoodii ay inta badan mashquul ay ku noqdeen. Taasi marka waxay keenaysaa inay idin horseedo fahamkiina inuu yaraado. Taasi waxay kaa horseedi kartaa fahamkaaga inuu yaraado, oo aad maskaxdaadi because waxay yacni ku mashquushay waxyaaba ka baxsan target point-gaadii waxbarasho. Marka waxaa kaloo meesha jira ardaygii waxay markaasi ka problem ay ku seedi culays ay ku keenaysaa inuu imtixaankii ka gudbi waayo, oo muxuu ahaa grade fiican uu keeni waayo ay keenaysaa, oo markaas meeshaas gradekiisa oo hoos u dhacay keenaysa. Marka gaabiskaas faraha badan arday inaad iska dabooshiin ayaa la rabaa. Oo maxaa la yiraahdaa haddii la yiraahdo aad noqotiin dad maxaa la yiraahdaa un waqtigooda inta ugu badan maskaxdooda geliya wixii ay waxbaranayeen, oo waxbarashadaada waxyaabaha gaabka u keenaya iska ilaalisa. Okay, waxaa la rabaa in maadada aad baranaysiin, topiga aada maalintaas baranaysaan, inaad ku celcelisid ood waqtiga aa haysid meesha aad social media ku mashquuli lahayd, ama intaad banaanaha intaad soo aado xaafadaha iyo wadooyinka aad isku sawiri lahayd, waxaa fiican qolkaaga waxbarasho inaad gasho oo aad markaas ku noqnoqotid, oo aad muraajacaysatid adigaa isugu celisid target balaankaaga si aad u gaartid, oo muxuu ahaa next plan ama casharada soo socda ama sana dugsiyeedka soo socda mar walba u diyaarsan tahay. Tan saddexaad oo maxaa la yiraahdaa qodobka saddexaad oo ardayda problemka ku ah waxa waaye, ardaygu hadda ma yaqaano inta badan approach-ka imtixaanaadka, su-aalaha qaabka macalinka u diyaarinayo ama jaamacadda u diyaarinayso badanaa lama socdo. Study approach-kaas exam approach-kaas maadaama uusan ardaygii la soconin qaabka imtixaanka ugu imaanayo, quizzes-ka qaabka loogu qaadi doono maadaama uusan la soconin, inkastoo ay dhici karto marmarka qaar macalinka inuu yiraahdo
imtixaanka outlinekiis waa sidaas, waxaan ku keenayaa true or false, ama waxaan ku keenayaa multiple choice ama direct question, ama waan isku soo darayaa inkastoo macalinka uu dhihi karo, haddana boqolkiiba inta ay kala socon karaan approachka imtixaanku aada buu u yar yahay. Saas daraaddeed waxay keenaysaa iyada laftigeeda qaabka imtixaanka approachkiisa loo tarjumaayo ama instructionkiisa uu dhacayo ardayda intooda badan, xitaa haddii loogu celceliyo oo la yidhaahdo imtixaanku waa sidaa ama waa sidaa, lama socona exam approachka waa ka dhacsan yihiin inta badan ardayda. Instructionka ma fahmaya, waxa laga rabo ma fahmaya, imtixaanka isagoo subjective ahaa uu objective ahaan uga jawaabaya. Imtixaan true or false ahaa waxaa laga yaabaa inuu uga jawaabo qaab oo multiple choice inuu uga jawaabo. Imtixaan maxaa la yidhaahdaa fill in the blanks ahaa ama meelaha banaan buuxi ahaa ayaa laga yaabaa inuu baragraaf camal uga jawaabo. Marka dhibaatadan faraha badan oo dhinaca approachka imtixaanka laftigeeda waxa waaye ardaydii aada bay uga dhacsan yihiin. Waxaa la rabaa marka taas in ardaydu ay in la jaanqaadaan macalinka, way of teaching-kiisa ay la jaanqaadaan, focus-ka ay aada u concentrate gareeyaan, macalinku meelaha uu kusoo celcelinayo xilliga uu kalaaska ku jiro markuu wax sharxaayo, meelaha macalinku ku celcelinayo oo carabka ku adkeynayo, inay nabadgareystaan oo ay u arkaan inay tahay meeshaas exam approach possible oo macalinku u hadhowda question uu ka keeni karo si jawaabtooda hadhowda ay u noqoto jawaabtii saxda ahayd. waxyaabaha kale oo meesha ku jira waxa waaye language-kii, language barrier xunaa jira oo maxaa la yidhahdaa approachka exam-ka markay akhrinayaan waxa laga rabo luqadii ma fahamsano ardaygii. waxaa laga yaabaa marka si yacni imtixaanka su-aasha siday u dhacaysay si aan ahayn inuu u fahmo ayaa dhici karta, oo meesha haddana ay performance-igiisa ay hoos u dhacdo ayaa haddana dhici karta. dhibaatadan marka dhammaan inaan hadda ka hadlaayo waxa waaye grade level iskooda hoos u dhigaysaa. marka waxaa lagaa rabaa ardaya inaadan maxaa la yidhahdaa isticmaalin oo nidaamka exam approach-ka aad language-kiini iyo maxaa la yidhaahdaa system-ki macalinku isticmaalaya inaad aada u daraasataan ayaa la rabaa, oo waxa adiga lagaa rabo waxaanan ahayn aadan qorin imtixaanku hadduu true or false yahay t ku qor haddii lagu yihahdo t-dii waxaan ahayn inaadan qorin, false hadday tahay f ku qor baa lagu yiri, f-da inaad qortid oo aadan wax kala qorin ayaa lagaa baahan yahay, oo waxa macalinka uu kaa dalbanayo. sometimes haddii lagu yihaahdo waxba ha ku qorin, inaadan waxba ku qorin ayaa lagaa rabaa. approachka imtixaanka siduu u dhacayo inaad la qabsatiin ayaa loo baahan yahay. taas marka hadhowdi haddaa fahamtid exam approachka, haddii aad fahantid su-aalahaaga sidii lagaaga baahnaa aad u samaysid, therefore waxaa laga yaabaa in performance-gaada ama grade-kaaga uu kor usoo kaco. taas qodobka saddexaad. markaan ka gudbo qodobka afaraad oo dhibaatada ku hayso ardayda waxa waaye waxa la yidhaahda walwal. ardaygii waa walwalaa, imtixaanka walwalaa. qodobka afaraad waxa waaye aada u ardaygu u walwalaya, wuu walwalayaa sababtu waxa waaye ardayga ma dadaali jirin, gaabkiisa kama faa'iideysan jirin, wuxuu ku mashquulsanaa waxaanan duruustiisa ahayn. marka xilliga imtixaanka yimaada marka waxaa ku bilaabanaya ardaygii waxa la yidhaahdo anxiety, macnaha walwal fara badan ayaa ku bilaabanaya. bresherkiisii wuu kacayaa, nejarka imtixaanka ayaa wuxuu ku abuurayaa qofkan xaalad oo abnormality ku abuuraya. marka maxay keenay marka walwalkaasi problemu kuu keenaya oo ah ardaygii inuu performance-igii loo baahnaa uu gaarsiin waayo, macnaha ayay keenaysaa walwalka dartiisa. waxaa la rabaa marka ardaya inaad isdhiirigelisiin oo aad samaysatiin wax la yidhaahdo exam action plan aad samaysatiin. dabcan jadwalka imtixaanka siday u kala horeeyaan maadooyinka waa laidin soo qoraa ama waa idin qoran yihiin, maado walba maadada ay ka horeyso, maalinta laba imtixaan la galayo ama maalinta hal imtixaan la galayo waa idin qoran tahay. saa daraaddeed la imaada dhiirigelin oo maxaa la yidhahdaa ku aadan inaad action plan oo exam samaysatiin, oo maadaama aad lahayn waad og tahay maadooyinka aada ku liidatid ama aada ka zigzaagtay waad og tahay, si aad marka
boosting isugu sameyso oo dib isugu soo xoojiso waxaa la rabaa qorshe inaad la timaado. Sidaa daraaddeedna aad time base-kaada kala jarjaratid, oo habeenkaas aad aad juhdi badan farabi badan aad gelisid maadada subaxaas kugu soo foole si welwelku uu kaaga yaraado. Insha allahu tacaala waxaa la rabaa inaad la timaadid plan, qorshe yacni ku aadan sida adiga aada wax u daraasaynaysid. Waxaa ogaanaysaa ardaydu qaabka ay wax u diyaariyaan ama qorshahooda imtixaan, sida qofba qofka kale oo ugu sheekeynaya anigu sidaasaan yeelaa amaniga anigu sidaas baan yeelaa, anigu intaasaan akhriyaa sidaasaan u xifdiyaa. Markuu qof saaxiibka uu kaaga sheekeeyo, micneedu ma aha in sidii uu saaxiibkaa yeelay adiguna ay kuu shaqayn karto. Adduunyadan waxa waa qof walba anxiety-ga iyo sida uu markaas uga meel gaarayo guusha noloshiisa, dadku isku wada mid maaha. Qofba si ayuu successful ku noqdaa. Hadduu qof si ku guuleystay, qof kale suurtagal uma noqonayso inuu sidii ku guuleysto. It may be some different, mar walba waa la kala duwan yahay. Marka ardayda waxaa wanaagsan si exam anxiety-ga, welwelka imtixaanka uu kuu daayo, adiga inaad ogaatid yacni action plan-ka kugu haboon oo personally aad ku uga gudbi kartid caqabada hortaada taagan ee abuurantay xilligii waxbarashada daraasada ay socotay, oo adiga aad mas-uul ka ahayd inaad ka zigzaagtid ama aadan ku dadaalin wax badan inaad yacni akhriso. Qodobkaas marka kaas taan ka gudbo, qodobka ugu dambeeya oo maxaa la yidhaahdaa ardayda performancigooda dhinaca imtixaanka problemku ah waxaa ka mid ah sidaan isleeyahay, ardaydu ma laha wax la yidhaahdo exam management skill, wax la dhaho ma leh. Imtixaankii markuu yimaado, ardaydii qaarkood way ka dhacsan yihiin yacni imtixaankii qaabka muxuu ahaa distributive level-ka, ama way ka dhacsan yihiin what they are required to do, yacni wax ayaga laga rabo inay sameeyaan. Okay, imtixaankii wuxuu u baahan yahay waqti dheer, imtixaankii wuxuu u baahan yahay waqti gaaban, imtixaankii wuxuu u baahan yahay waqti dhexdhexaad. Waxaan oola jeedaa macalin ayaa wuxuu kuusoo diyaarinayaa 10 su'aal, waqtiga uu maamulku u sheegayana wuxuu leeyahay imtixaankiigu waa 1 saac. Waxaa laga yaabaa in macalin kale inuu 20 su'aal diyaariyo oo isagana 1 saac bixiyo. Waxaa laga yaabaa macalin kale inuu bixiyo 35 su'aalood inuu bixiyo oo uu yiraahdo isaguna waa 1 saac. Waxaa laga yaabaa macalin inuu ku siiyo 5 su'aalood uu ku yiraahdo waa 2 saac imtixaanka. Alora, imtixaankan 5 su'aale ee 2 saaca iyo imtixaan 35 su'aale oo 1 saaca waxay kaaga baahan tahay marka inaad adigu leedahay wax la yiraahdo examination management skill inaad leedahay. Sidee u wajahayaa marka time-ka adiga lagu siiyey iyo su-aalaha hortaada yaala waxaa la rabaa sidaad u maamuli lahayd oo aada uga dhex bixi lahayd xilliga lagu siiyey, oo aadan dhihin xilliga waa igu yaryahay ama xilli ha laygu daro ama waqti gadaal ha laga raaciyo ama yacni jahwareer inaysan kugu abuurin, oo aada la timaadid marka xeelad maamuleed aad la timaadid. Problemkaas marka wax badan sidee looga gudbi karaa marka haddii aadan lahayn marka management skill on your exam, aadan iswaafajin karin waqtiga aada haysatid iyo su-aalaha hortaada yaala, haddaadan maamulan karin waxay keenaysaa marka adiga oo 1 su'aal dul fadhiya ama su-aashii 2aad dul fadhiya in saacaddii kaa dhammaato, waxay keenaysaa adiga oo weli aan waxba bilaabin in 30 daqiiqo ay kaa dhammaato, because ma taqaanid exam management skill ma lihid. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa qofka inuu horta imtixaanka akhriyo. Waxaa kaga gudbi kartaa taas warqadda marka lagu soo dhigo oo geddi lagu yiraahdo oo ciyaar bilow lagu yiraahdo, imtixaanka dhan horta akhri, baarti 1-kiisa akhri, baarti 2-kiisa akhri, baarti 3-kiisa akhri, baarti 4-kiisa akhri, baarti 5-kiisa akhri, baarti 6-kiisa akhri. Markaad wada akhriso dhammaan exam questions-ka markaad akhriso, waxaa isu diyaari kartaa marka inaad wajahdid inaad ka shaqaysid su-aasha 1aad, su-aasha 5aad, su-aasha mataqaanaa 4aad, su-aasha 7aad, sababtoo ah waxaa kuu soo baxaya meelaha ugu fudud oo su-aalaha ugu fudud oo aada u jilcan ayaad ka bilaabaysaa marka uyigayaad ku bilaabaysaa. Therefore markaad ka bilaabdid kuwa xoogaa yar stresska leh
oo time-ka inaad gelisid u baahanna dib u dhiganeysaa. Hadhowdii waxaa marka suuragal ah in aad muddo aad u yar oo 30 daqiiqo ama 45 daqiiqo ah 700 imtixaanka inaa uu kaaga shaqaysan yahay ayaa dhici karta. Laakiin haddaadan la imaanin exam management skill oo su-aashii koowaadba ay kugu adkaato aad iska dul fadhiso time-kii hadda ku sugi maayo, taasina waxay keentaa marka mushkilado fara badan oo la xiriira maxaa la yiraahdaa in imtixaankii ardayga hadhowdii uu marks low marks oo meesha uu kasoo galo, maadaama uu maxaa la yiraahdaa uu garanaynin sida imtixaankiisu u maamuli lahaa. Sidaas daraaddeed, arday maadaama imtixaanaadkii ay idinku soo dhow yihiin ama ay usbuucyadan bilaaban doonaan, waxaan rajaynayaa in codkayga aad yacni ka yara faa'iidaysatiin. Kow, arday ka waantooba inaad muxuu ahaa fasalada dhexdooda xilliga wax la dhigaayo aad waqtigiina wax kale ku dhumisiin. La imaada qorshe waxbarasho oo wanaagsan, la imaada iyo istaraatiijiyad qodobka koowaad waay. Qodobka labaad, wax kasta oo gaab gelin kara waxbarashadaada aqoontaada, yacni gaab u keeni kara, firaaq u keeni kara, iska ilaali. Maadaama aad undergraduate students aad tihiin, wax walba oo waxbarashadaada gaab gelin kara iska ilaali. Wixii natural ah oo yacni rabaani ah oo Ilaahay yacni kor ka keenay ama jiro ama shil, waxyaabahaas waa wax gooni ah. Laakiin wax adiga aad ka adag tahay oo aad maxaa la yidhaahdaa awooddeeda leedahay inaad yacni iska qabatid, iska ilaali gaabka oo waxbarashada ku imaan kara. Qodobka saddexaad, waa inaad maxaa la yidhaahdaa barataan approachka imtixaanaadka, su-aalihiisa qaabka ay u imaanayaan, sida loo wajaho inaad baratiin. Qodobka afaraad, inaad welwelka iska yareysiin. Waxaana wixii lagu soo dhigay waaye macalinka ujeedo kale male, maamulka ujeedo kale male, wixii lagu baray ayaa evaluationa lagu sameynaa keliya. Ardaygan waa la qiimeynayaa, imtixaanku waa qiimeyn ma aha dagaal. Sidaa daraaddeed inaad maxaanaha welwelka badan aa yareysiin. Tan shanaadna, inaad la timaadiin exam management skill oo markii su-aalaha lagu soo dhigo wada akhri, kadibna kuwa jalcan ka bilow, kuwa kugu adkaadana dib u dhigo si waqtiga lagu qabtay uu kugu filnaado. Intaas ayaan arday maanta rabay inaan idinla wadaago insha allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahu tacaala wabarakaatu. Wamaasantii.